duqeymo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ayaa waxa ay ka dhaceen magaalada bu-aale ee xarunta gobolka jubbada dhexe halkaaso ay ku xooggan yihiin dagaalamayaasha al-shabaab wararka aanu ka helayno gobolka jubbada dhexe waxa ay sheegayaan in diyaaradaha dagaalka gaar ahaana kuwa laga leeyahay dalka kenya ay duqeymoba-ani halkaas ka geysteen waxaa la sheegay in duqeymahan si gaara ay ugu dhaceen fariisimo magaaladaasi ay kuleeyihiin dhaqdhaqaaq hubeysanee al-shabaab halka wararka qaar oo aannu helaynana ay sheegayaan in diyaaradaha dagaalka ee kenya ay duqeeyeen goob ay ku shireeyeen madax ka tirsan ururka al-shabaab halkaasina lagu dilay tira horjoogayaala oo ka tirsan ururka io sidoo kale dagaalamayaal intuba wararka aanu helayno waxa ay sheegayaan in isgaarsiinta gobolka jubbada dhexe gaar ahaana buaali ay hawada ka saareen ururka al-shabaabilaa iyo haddana duqaymaha halkaasi ay ka socdaan waxaa jira khasaare isugu jira dhimashoda dhaawacoo loo geystay ururka asa ahaatee lama xaqiijin karo tirada rasmiga ah warar horudhaca o aanu helayno waxay xaqiijinayaan in diyaaradahan dagaalka ay leedahay dowladda kenya ay duqeyn ka geysteen laba xaruumood oo al-shabaab ay ku leeyihiin magaalada bu-aale ee gobolka jubbada dhexe diyaaradaha dagaalka kenya waxay duqeyme ka geystaan qaybo ka mid ah gobollada gada jubbada hoose iyo jubbada dhexe oo ay ku xoogan yihiin dagaalamayaasha al-shabaab si guud gobolka jubbada dhexe waxaa maamula ururka al-shabaab waxayna ku sugan yihiin magaalooyinka waaweyn ee gobolkaas sida xarunta gobolkaasi oo ah magaalada bu-aale ee hadda duqeymaha ay ka geysatay kenya iyo sidoo kale magaalooyin kale oo ay kamid tahay jidib iyo meelo kale oo ka tirsan gobolkaasi si guud maamulka jubbaland ururkan waa ay ku sugan yihiin markai laga reebo magaalada kismaayo iyo hareeraheeda iyo magaalooyin kale oo fara kutirisa inta badan gobolka jubbada dhexe waxaa maamula amaba gebigiisu waxaa maamula ururka al-shabaab iyadoo oo dagaallo ay ku qaadaan shabaabku ciidamada dowlada iyo sidoo kale kuwa daraawiishta maamulka jubbaland iyagoona weerar dhabagala ku sameeya ciidamada duqayntan waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho ee dhaawac waxaa la dilay tiro horjoogayaal iyo maleeshiyaad isugu jira laakiin tiro rasmiya lama xaqiijin kara ilaa iyo hadda sida ay ku warantay warbaahinta kenya dhinaca kale weli gobolka shabeellaha dhexe waxaa ka soconaya dagaal ku aadan shabaabkii ku go-doonsanaa toddobaadyadii lasoo dhaafaba degaan lagu magacaaboy ciid ciidka oo hoostaga califooldheere amaba dhammaantood ay hoostagaan degmada mahaday ee gobolka shabeellaha dhexe ciid ciidka waa goob howdah oo al-shabaab ay ku go-doonsan yihiin milatariga soomaaliya diyaaradaha dagaalka iyo xuuuga difaaca shacabka ee macauslii la magac baxay ayaa halkaasi maalmihii ugu dambeeyey shabaabka duqeymo iyo sigoo kale dagaalo toosa ku waday hase haatee hadda waxay qarka u saaran yihiin in lasoo afjaray ilwareedyo kala duwan sida aynala wadaageen saxafiyin kusugan jida hore ee dagaalka gaar ahaanna gobolka shabeellaha dhexe oo aan la hadalnay waxa ay noo sheegeen in ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa deegaanka maalmihii ugu dambeeyey ay wadeen dagaalo aada u xoogan gaar ahaan afar iy labaatankii saace lasoo dhaafay deegaanka ciid ciidka iyo califooldheere ay ka dhaceen howlgallo gaara islamarkaana la duqeeyo gooba howda

taliyaha nabad sugidda iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowlada soomaaliya ugu horreeya taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed dhammaantood ay ku sugan yihiin furimaha dagaalka aaga kala duwan ayay madaxdan gaareen iyago oo khudbado dhiirigelin u badan u jeedaya xooga difaaca shacabka macaawislaho oo iyagoo udubdhig u ah dagaalka ka dhanka al-shabaab iyo milatariga soomaaliya diyaaradahan dagaalka hadda duqeymaha ay ka wadaan magaalada buaali ee gobolka jubbada dhexe waxa ay sheegayaan inuu jiro khasaare badan oo soo gaaray dagaalamayaasha al-shabaab ayna jiraan dhimasho iyo dhaawac goobaha ay ku shiraeyeen hase ahaatee ilowareedyada ugu xooggani waxa ay tebinayaan in laba bar kontarool oo magaalada ay ku lahaayeen dagaalamayaasha al-shabaab gaar ahaan waqooyi iyo koonfur ay duqeeyeen diyaaradaha dagaalka kenya sida ay ku warantay warbaahinta maxaliga ee gudaha kenya wixii warara ee duqaymahan kasoo kordhay isidoo kale guud ahaanba furimaha dagaalka kaab somali t v ayaad kala socon doontaan